nolosha dhadhankeedii iyo dabcadeedu waa xilliga dhallinyarnimada. Maskaxda reerrenteedu iyo dubaaxinteeduna waa xusuusaha kaydka ugu jira ogsoonow. Qisooyinku kala macaan oo kala mudan oo kala xusid mudane, qisada maanta aan inii mado waa qiso cajiiba oo weliba waxtar kuu noqon doonta. Waa laba nin iyo gabar u dhex maray lollo guur ama xidhiidhba. Walaba xilligaas lollanka u dhex maray gabadhu waxa ay ku weyday quruxdeedii, gaar ahaan sanka oo saygeedu habeenkii arooska u kaba jarayba. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxaa sababi karaa nin inuu gabadhiisa sanka kaba jaraba? Maxaase ka lafi karaa? Haddiise su'aal kale aan ku weydiiyo, gabar aad jeceshahay oo jacaylkaagii aad u bandhigatay balse iyadu aan ku jeclayn ee nin kale jecel oo kaa kugu gacansaydha jacaylkaagii xilligii arooskeeda iyadoo ninkii kale guursanaysa, haddii aad ka soo qayb gasho, qaabkee ayaad arooskaa u baajin lahayd? Ninka iyo gabadhaasna aad isaga hor keeni kara adigoo ka duulaya daadiskii ama ku gacansaydhiddii lagugu gacansaydhay jacaylkaaga oo weliba rabitaanka qalbigaaga fulinaya. Qisada maanta aan idin wado ayaad kaga bogan doontaay. Marka horese waa codsi ka yimid Daakir oo ku wajahan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan iniga codsanaya YouTube-ka halkaa iniga muuqda. Waxaa iska leh wiil dhalinyaro ah oo idiin daadihinaya barnaamijyo aad u qurux badan oo lagu magacaabo Farxaan. YouTube-kiisana Farxaan Official ayaa ugu qoran sida halkaa idinka muuqatee. Barnaamijkiyadiisu waa itu soo itaabsiiye in yar aan inigu weeciyo barnaamijkiisii ugu dambeeyey iyo waxa uu soo geliyey ee aad ka heli kartaan haddii kanalkaa booqataan in yar ila soo eega. Allah wii sare wii sare ah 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 baal ku adeeg. Sida aad daawateen, Farxaan Official waa wiil dhalinyaro ah oo hawlkara barnaamijyo aad u xiiso badan idiin wada. Ninka hawlgalka ee adag waa la dhiirigeliyaa, dabarkana waa laga dhirbaaxa, laakiinse hoos looma dhigee. Waxaan iniga codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inaad kanalkiisa booqataan. Linkiga YouTube-kiisa xagga hoose ayaan kuu soo dhigayaa, keliya adigu booqo lana soo eeg waxa uu meesha ku hayo. Hadal badan hama buuxshee, waxaan filayaa waxa iga sugaysaan sheekadan xiisaha badan leh ee dhex martay labada nin iyo gabadha ee ku salaysan guurka iyo xidhiidhka ee gabadhuna ay ku weyday quruxdeeda sankiina lagaba jarayba. Haddaba dhagihiina yamaahiya oba, sheekadan dhugta waa sheeko aad u xiiso badan oo dhinacyo badan inaga taabanaysa. Saddexda qof ee sheekadana dhex martay magacyadooda waxaa la kala dhahaa Xafsa waa gabadha, iyo Sayid iyo Jamaal. Xafsa waa gabadh Ilaahay siiyey qurux joof iyo jimaal leh, dabeecad ay u dheer tahay, aqoonina ay ku laran tahay. Jamaal isaguna kama liigto, isku jaamacad ayay ka soo baxeen, aqoon ayuu xambaarsan yahay. Haddaba Sayid waa nin aad u dabeecad wacan, laakiinse shooshara xagga aqoonta ayuu ka liitaa. Haddaba Sayid ayaa waxa uu jeclaaday Xafsa oo jacayl iyo maxabo u qaaday. Wuxuu raad guro oo daba jooga gabadhanba. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu meel waddaa ugu sheegtay jacaylkiisa. Waxa uu ku yidhi waan ku jecelahay, waxa qalbigiisa ku jira ayuu u sheegay. Xafsa waxay ku jawaabtay aniga waa la jeclaan karaa, aniguna qof waan jeclaan karaa, laakiinse waxaan aad uga xumahay albaab xidhan inaad soo garaacday.
waxa uu ku jawaabay sayid maxaad ka wadaa albaab xidhan buu soo garaacay waxay ku tiri anigu gabadh ayaan ahay hal qalbi ayaan leeyahay hal nin inaan guursado ayaa lee banayn ninkii aan guursan lahaana waan haystaa waan jecelahay isna wuu jecel yahay dhowaanna arooskaygii ayaa la qabaqaabinayaa waa hawshiisii aan ku jirnaa waana wiil jamaal la yidhaahdo sayid aad ayuu u murugooday waxa uu ku yidhi ir-iraa intee baa isjeclaydeen oo xidhiirkiinnu soo jiray intay qososhay ayaa waxay ku tiri haddii aan ku dhaahdo xidhiirkayagu waqti badan ayuu soo jiray oo aan isjeclayn iyo haddii aan ku idhaahdaba xidhiirkayagu waqti yar ayuu soo jiray adigu maxaa faa'iido aad ka helaysaa marlaytaba anigu qof ayaan jecelahay oo isna waa jecel yahay waxaan u guclaynaynaa iminka inaan isguursanno waxa uu ku jawaabay intaasoo kaliya iga jawaab muddada teeleeg baa isjecladeen waxay ku tiri ilaa maayo xilliga jaamacadda ee waxbarashada ayaanu isjeclayn isku waxbarasha ayaanu hayn isku galaas ayaanu hayn isku xaafadna waanu nahay bay ku jawaabtay waxba yaan hadalkaynagu daaline inantii su'aal kastoo ninkani weydiiyey way ka soo handaraabtaa oo way ka xidhaa isagana su'aal kasta oo jawaabteeda helana muruga ayuu kala kulmaa laakiinse sayid waxa uu ahaa nin aad u caqli badan gabadhii ayuu ka tegay mudda ayaa ka soo wareegtay sayid waxa uu go'aansaday inuu ninkan ee gabadhana jeceshahay baadiyo oo uu soo raadiyo wax iina uu leeyahay wuxuu gucleeyo oo raadiyaba waxa uu arkay ninka ay jeceshahay iyo waqtiyada ay kulmayaan buu arkay ninkii buu dabagalka dheer ku sameeyey ninkani jamaal baa la yidhaahdaa xumaan kale ma laha waa nin wax soo bartay akhlaaq ilaahay siiyey laakiinse waa nin masayr badan oo weliba caadadiisuna tahay tuufaas masayrkiisuna wuxuu gaarsiisan yahay heer uu qofka uu jecel yahay haddii uu ka dareemin qof kale ama uu niyadda ku hayaba inuu dileba haddaba isagoo arrintaa ka duulaya oo doonaya inuu ka faa'iidaysto ayuu sheekh degay oo talo muxuu degay muxuuse sameeyey xabsa iyo jamaal waxay qabanqaabiyeen arooskoodii arooskoodii ayaa la qabanqaabiyey muddo ayaana laga soo shaqeeyey wixii wax la qabanqaabiyey arooskii labada faamilina ay soo diyaariyaan xilligii arooska markii goobta arooska la soo camiray ee xabsana maryaha adduunka ugu quruxda badan la soo xiratay jamaalla aanu ka dhicin usuud iyo negatiin jaq isku soo siiyey arooskiina la soo camiray dadkuba ay eegayaan shacniga iyo milgaha ka muuqanaya lamaanahan dadka dhiggooda iskala soo dhex baxay ee jacaylkoodii ku guulaystay arooskoodiina loo damaashaadayo dhankanna ay dhallinyaradu ku ciyaarayso dhankanna waayeelkii ay kuraas ku soo fadhiyaan ayaa waxaa soo galay ninkii dhallinyarada ahaa sayid la odhan jiray wuu soo galay kursi xagga dambe abuu fadhiistay cabaar markuu fadhiyey ayuu soo kacay markii uu soo kacay ayuu dhanka kuraasta labada kursi ay ku fadhiyaan caruuskii iyo caruusadda waa xabsa iyo jamaale ayuu dhankooda soo qabtay markiiba inantii qacba isha ku siisay waana aragtay inuu isagii yahay waxay niyadda iska tiri wartalo ninku meesha muxuu ka soo doonay sodigu rita u sheegay isaguna isagoo dhoolacdinaya qoslaya gacmahana wuxuu ku sidaa faraawal faraawal ayuu ku sidaa sidii mid hadiyad uga dhigaya wuu u yimi faraawalkii ayuu dhiibay arooskii wuxuu yidhi waxaan inagu hambalyanaya arooskiina isagoo salaamay labada qofba markii uu salaamay markii horeysa wuxuu salaamay caruuskii buu salaamay salaantii buu ka qaaday mar labaadkiina gabadhii u gaadgaadayay ee xabse la odhan jiray ayuu salaamay markii uu salaamay ayuu salaantii gacanta marku saa u qabtay muu sii dayn dee saasuu ugu dheegada ninkii jamaal la odhan jiray baa saa u eegay gabadhii gacantii labada gacantu saa ugu dhegayay baa arkay ninkiina ninkan inuu ku maqanyay baa arkay suyuuri maxaa dhacay ee aada gabadha keegaysa wuxuu yidhi intan adduunka ku noolaa gabadh ka qurux badan ma arag
aad ayay u qurux badan tahay. Een Jamaal aad ayuu u murugooday, ma ogola gabadha uu jecel yahay ama uu guursadayba in nin kalaba amaanaba, ninkana meesha uu ka damqanayo og yahay. Waxa uu ku jawaabay, een ma kaa dhabaa, miyay qurux badan tahay? Aad ayay u qurux badan tahay, heer waxay gaadhaysaa qof laba, qofka labadeeda indheed indheheeda saa u eega uu kaba jeesan waayeba oo sida TV-ga u daawadaba. Ninka Jamaal waa uu madoobaaday baan ku wuu adkaysan waayey murugadii adduunka sidii qof dumar, qofkii dumaraaba laga qaadayba. Jamaal oo caraysan ayaa wuxuu ku jawaabay, een aan su'aal kale ku weydiiyey, xaggee ayay qurux badan tahay Xabsa? Waxa uu ku jawaabay, een waxay ugu qurux badan tahay mid saa u eegay labada indhoon, bishimaha, wejiga, khaasanta sanka ayay aad ugu qurux badan tahay, san aad u qurux badanna way leedahay. Sidaasuu eegay ninka helay nasiib badan ah, maasha allah buu yidhi, isagoo saa u eegaya wuu iska dhaqaaqay. Markaa waxba ma faahfaahsanee, way dhoolla cadaysay. Markii ay qoosashay ayuu ninkii Jamaalna naftuba ka dhacday. Arooskii ninkii uu iska tegay Sayid, isagu wuxuu doonayaa ninkan inuu sii qalandaarin buu doonayaa. Arooskii wuu ka tegay ka baxay, ayaa Jamaal iyo Xabsa markii arooskii dhammaaday ayaa qolkii hurdada ee lamaanuhu loogu talagalay ayay soo galeen. Maryihii bay iska bedeleen. Markii saqadhu istaagtay ee dagaalkii gaabnaa la garay ee gawaadhidii mar la soo wareejiyey fahanow, ayaa waxaa dhacay ninkii odagaha uu kacay wuxuu qabtay xagga kicada cuntada wax lagu kariyo, wuxuu soo qaatay mindi, mindi uu soo sofaystay, xadhigna uu soo qaatay. Gabadhiio markaa gamaadoon indhaha saa isu gelisay buu u yimi, labada gacmood buu isu jabiyey, labada gacmood ayuu ka xidhay. Markii uu ka xidhay wax kale muu samayn, sankoo keliya ayuu yidhi ayuu ka jaray. Intii aanu ka jarin maxaa dhacayta, maxaa dhacaya? Waxa uu ku yidhi, ma ogoli buu yidhi nin aan aniga ahayn inuu ku ammaano, ma ogoli nin aan aniga ahayn inuu aniga ku soo eego, ma ogoli nin aan aniga ahayn inaad uga muuqataba. Sidaa darteed anigoo arrintaa ka duulaya ayaa meel kastoo laga ammaano kaa jaray, ayuu ku yidhi. Sankii ayuu gebigiisaba sa ka jaray, intaas tale curubtaba dhiiggaa soo booday. Kabacdi markii la soo galay dadkiisu iyagoo yaacaya ay soo galeen, waan inii soo sheekay dhaafiya. Markii hore tufaax buu soo qaatay, tufaaxina halkan soo dhigtay. Markuu sanka ka jaray kabacdi ayuu qeyliyay, waa loo yimi, wuxuu yidhi gabadhiyo baha jarjaranaysa ayaa sankii mindidu ka jartay buu yidhi. Waa la yaabay, gabadha dhakhtarka loola cararay, waa la geeyey, adu gabadhii waa la daaweyey. Sida halkaa iniga muuqanaysaa, gabadhii waa ay ladnaatay, waanay caafimaad qabtaa. Maxay kugu taallaa? Quruxdu 700% waa qayb sanka ka mid ah. Intaas talena haddii lagaa jiro wixii soo hadhaya adiguba waad ogsoon tahay. Ninkii Sayid wax kale muu samayne, wuu sii galaaftay faamiligii. Marka dhan laga eegana waa xaasidnimi. Ninka Jamaalla waxay isugu darday nacasnimo iyo hinaasa iyo masayr. Waa arrinta websaytada iyo weliba websaytada caalamka ay qorayeen toddobaadkan ee weliba ugu xiisaha badan leh. Bal ka waran arrinta sidee ayay kuula muuqataa? Yaa guulaystay? Yaase guul daraystay? Sheekadan wixii kaaga soo baxay iyo wixii aad ka faa'iidayba iigu reeb commentiga. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa linkigii YouTube-ka ee Farxaan Official xaggoosa ayaan kuu soo dhigay. Subscribe saar, anigana hayga ilaawi. Stadiyasteeta kumbaan maraya, 100,000 ayaanu gurguranayaa. Muuqaalkanna sii sheergare. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.